بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن داود يالكسو دوادة برنامج كمدس الشعب كاي شابل قود هانتيس وحان كويقنا تمين توصه كوهدن ويرارك قرحيدة لقو بلاود لقو قادي لسبها حرونت وسارد وحبر الشادة وكوتا لاقار كا اسقوس كصوب مقالة مقدشو قرحيدة او اسحيقاي ايا وحا يقستين قسارحو قنو يسقو جرا دمشو داوا iyo sidoo kale burbur xaaladda ayaa aad u kacsan goobta waxa isku geedaam ciidamada ka tirsan kuwa amniga dawladda Soomaaliya isbitaalada ayaa waxa la gaarsiyay dhaawacyo kala duwan waxana kamid ah isbitaalka Madina ee Muqdisho isbitaalka Digfeer oo dabcan dhaawacyo tiro badan halka daabulay waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda sida ay tahay wararka hordhac ah iyo mas'uuliyiinta dadka ku dhintay weerarkan dabcan oo Al-Shabaab ay sheegtay een waxaan eegi doonaa dabcan wariyashin oo goobta ku sugan cameraman oo dabcan goobta tagay si ay markaa warbixinadii ugu dambeeyay u tabiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku taxan TV-ga Shabeelle waxaan soo dhaweynayaa markii hore barnaamijkii la qayb galay Mahatawakkal oo cameramanada kamida isla markaana tagay meesha ay qaraxyada ka dhaceen mahad waxaan ugu soo dhaweynayaa markii hore barnaamijka een bal sidee wax u dhaceen een marka aad eegto qaraxyada ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee cadaani waa mahsan tahay ee musiiba dhacday ee anagoo ka nimid shaqo ayaa waxaan soo dhaafnay ee safari soo dhaw maatay ee markan safari soo dhaafnay waxa dhacay qarax jugtiisa mootada aan saarnayna nala gariir waa gartay anaadir intan soo gaarin ayaan u laabanay goobta wax ka dhaceen inkastoo ay sunno suura galin inaan tagno halka wax ka dhaceen laakiin meel u dhawaan tagnay ee waxaan aragnay waxay ahaayeen dad daawac ah oo laga soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen waa gartay ee marka aan ka warrino goobta ay wax ka dhaceen sida dadka aan soo wareysanay noo sheegeen waa inta u dhaxeeyso ee safari iyo wasaaradda waxbarashada waa gartay ee gaari walxaqar waxa laga soo buuxiyay ayaa waxa uu ku qarxay sida qof goob jooga shabeel u waramay oo ii sheegay in uu gaari ku qarxay agaarka isgooyska Soomaa waa gartay uu dhaawacirna soo gaaray wuxuu ii sheegay in xaaladda ay ahayd mid aad u qasan isla markaana dad tiro badan oo waxyeelo soo gaarsiiyay qaraxaasi ay doobnaayeen wadada hareeraheeda markuu qarax dhacay kadib in yar intaan goobta isku dayay inaan galo ayaa qarax labaad dhacay isla goobta jugtiis aad u xoogan yahay dadka ka soo baxsanayo goobta waxay noo sheegeen in jugta iyo dadka waxyeeladu ka soo gaartay aad u tiro badan yihiin si loo kala qaadana ay aad u adag tahay gaadiidka degdega ah ee ambulance ah ayaa goobta aad u buudhaafiyay isla markaana daabulay dadka dhaawac ah ee waxyeeladu soo gaartay waxay dhahaygu qabanayna waxa aad ugu badnaa dad bukaan socda oo jug xoogan ay ka soo gaartay qaraxyada qaraxa labada qarax ay meesha ka dhacday markaan goobta galay aan u dhawaad ciidamada halka ilaalada ka hayay saas markaan u galo aan kaamirada saa ula baxa qarax xoogan dhacay sida muuqaalada aan soo bandhignay ka muuqata burbur xoogan ka muuqdo meesha warbaahintana la galeen inaan intaas sii dhaafno oo gudaha u galno oo muuqaala intaa ka badan si dadku wax u ogaadaan aan u soo bandhignay shacab wariyaal iyo mas'uuliyiin wax soo gaareen dadka dhintay waxaan hogta ku haynaa inuu kamid yahay wariye Maxamed Ciise Koona oo dabcan shabeel ka soo shaqeeyay warbaahin kala duwan meedka goobta laga soo qaaday booliskan wuu ka hadlay bal wariyasha iyo goobta wax ka dhaceen sida saameynta ugu yeeshay qaraxan walaal horta cadaaniyo marka aad goob joogto ma ogaan kirsid qof mas'uul ah iyo qof aan mas'uul ahayn oo waxyeelo ka soo gaaray qaraxan waxaad arkaysaa dad la soo saarayo dad waxyeelo guriga ku dumeyn dad ay waxa weeye helbooda go'go'ay waa la mashquulsan lama ogaan karo dadka shakhsiyaadka ay kala yihiin hebel iyo hebel iyo hebel la kala aqoonsan karo oo marka meesha tagto ma jirto mashquul daranaya jiro warbaahinta looma ogolo ogaansho intaa ka tira badan oo la ogaan karo marka laga tago inay mas-uuliyiin cadeeyaan dadka marka isbitaalada la geeyo oo la yiraahdo hebel waa ninkan qofkan hebel waa mooyey marka goobta ay wax ka dhaceen hebel aa dhintay waa rasaasa la maqlay rag baa gudaha ogolaay warbaahin qaada wariyeen marka meesha tagtay sida xaaladu ahayd cadaani horto rag meesha galay oo de aan xaqiijin karno ma jirto annaga inta xadkeena ah ogaanshiyaha halka ay ciidamadu ka celinayaan ka badan maahay annaga ma gudbin xabad
إذا ما ذي ريدا ين مو يحبط سكهري ماذا وأدي حوجن وأنا مقلي ميجرين مركا جوبت جوجي مركا حالد وعكرنت هاي ولدت كلا صوت دابولا بربرك وحوجن هاي وحاب بدن ودت كماش اللي جس ساري هواين يو المهرير مركا وحيلد وبدن تاي مركا ذيك تو على عبرت جوز كزو بنا وحا لامي جهريرا وحكو جذي هويين ورجل دعوة يمشى ذا إنه وح كنا قذين قرحة إنه وح كنا قذين مركب وحي أنت كفى فعسام حرجين إن دعوة ياش بلي دقيس ياش إن نصاب بندقنا لو أن هذا قاب تجدون إن شاء الله وهاي هاي ما هذا دبوا ما هسنتها وح توس إجيني وير هذا مقدس كده عيمان أو أدلوا قدر مع عاصمة دا ولي وح سو عني الجور من الله في دنيا دتك وحي لدو سو قرتي قابت وح كسر وريال كتير شبلي qadka ayaan soo gelin doonaa hadba si aan ogaano xaaladu sida ay tahay daawadayaashii dhigistayaasha ayaa naga qayb galay barnaamijka dareenkooda waa sidee qowsas badan ayaa dabcan walaac muujinaya kadib warada markay dhaceen oo qaar kood sheegay in eheladooda ama dadkooda ah inay waxay la soo gaartay dhimashay dhaawac isbitaalada waxaa tagay boqolaal shacab dabcan oo ehelkoodii ama dad ayaga ka tirsan qowsaskoodii waxay la ka soo gaartay qaraaxada maadaama isbitaalada inta badan dhaawacyada midadka laga geeyay markay qaraaxada dhacaan waxaan eegi doonaa dabcan tabinta tooska ah qadka telefoonka halo asalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun maxaan ku raadalka waxaan taasi oga diraya ummada Soomaaliyeed waliba halkii waxbarashada yar yar iyo waaweyn ba ku dhamaatay caruurta imka ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo goosinta ku sida la taagan yihiin baraha bulshada si loo helo waalidintii dhintay dhinteen cidii kale wuxuu ahayd in wallahi aad baan uga murugaysanahay laakiin wallahi waxaan ku yiri cabdaan iyo waxa xanuun igu haysa aniga shakhsiyan marka naftayda ka hadlo magaalada Muqdisho baayada degtay iyada qaraxii iyo dhimashadii iyo kaagi iyo nacnaci iyo martidi iyo balaayo dhamay isugu timid marka waxaan leeyahay inuu shacabka Soomaaliyeed ayaa u gargaaro midda labaad qaraxa maanta dhacay cadaan iyo waa fariin cad weeyaan in badan dadka xukuumadda cusub ee Soomaaliya ha jabtay oo jirin waxaan ugu tagaynaa fadhiga fadhigaan ugu dhigaynaa fadhigaan ugu tagaynaa iyadii baa mise goor fadhiga loogu yimi oo aad ogay hotel cal xayaat oo maanta arkaysa oo maalin walba ay dhacaysa maanta la shirki oo socda ayaa maxaan ku dhahbayay oo weli soo gabagaboobin waa fariin iska cad midda kale wasiirka imika diinta iyo awqaaftu wax alla uu hadal cadda oo uu ka soo saaray sheekada noocaasa ma haysano marka yacni wallahi xagga ballaaran uma dhufan karna ee dadka Soomaaliyeed ha waayahay bal faadumo dareenka marka aad maqashayn qaraxyadan ay gilgileen caasimadii weli jahwareer baa jira muuqaalada waxay soo qabanayeen warbaahinta dabcan gabar yar oo dabcan hooyadeed qarax ay ku dhimatay ciidamada ay soo badbaadiyeen oo ilmeynaysa waan arkay wiilka Soomaaliyeed ee ilmaha yar gaasadaa gacanta ugu hayeele hooyada baan ka soo dulqaaday taasa xanuun gaara midda kale cadaan iyo daydu kuma saxaafada aad ka mid tihiin baa meesha joogtay marka horeba meeshu waa wasaaraddii waxbarashada qaraxa ugu horeeyeba kasiisita kamaradii iyo kamaradahoodiiba meesha ku wada xidhnaa lifekay bay ku jirtayba mirarkiiba markaasaan idhinaa malaha qaraxya hore lasoo celiyo waabaan eegayba wixiiba waa lif weeyaan marka adduunyada waxaan ku yidhi in cadaan iyo inaad kuftaa ceeb maaha laakiin inaad meeshiisii fadhida unbaa ceeba waayahay faadumo ibraahim oo hargeysa joogta dabcan oo dareenkeeda cabiraysay xaaladda murugada leh ee maanta ka taagan muqdisho waxaan ku noqon doonaa goobaha wax ka dhaceen wariyeen xasan kaafi ayaa qadka soo gelin doonaa dabcan maxaa soo kordhay wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay dabcan xiriiro aan la sameynay bahda waxbarashada gaar ahaan wasaaradda waxaan ku xaqiijinay inoo xaqiijiyay dabcan wasiirka wasiirku xogeenka iyo gaasimaha guudba in xafiiska ay ka maqnaayeen xilliyada qaraxda ay dhacayeen xasan kaafi ayaa telefoonka dabca ku jira wariyaha shabeello goobta ku sugan xasan kaafi mi maqashaa aad iyo aad baa ku maqlaa cadaani maxaa soo kordhay bal wararkii ugu dambeeyey xaaladda goobta ku sugan tahay soobe wasaaraddii waxbarashada maxaa soo kordhay wararkii ugu dambeeyey
أدادو ما سنتهاي عبدالله عثمان عداني ميل آن سيدا أغفوغين قوبتا قرح يدو أي كده أيان كسوغنا هاي حدا عداني حالد ماهن مدل قياسي كرو ويرر يسيدو كلا قرح يدو حوغين أي قوبتا كده عاي حالد قوبتو وليوا أي قسنتهاي دبعا داوعا يدمشادا لما قياسي كلا ترد أهان انت إلا إيجيهين لكن ماشو حكم موقنا يبربر أدو حوغن يسامين تكبلتي قرح يدي لبضاها إيمان تا كدعي أغاقار كيزبوز كسو بغير أهان هالك ليرا هدو نوزارة دا وحبرا الشادة صوماليا دقاق يبضنا يا كسر عونا يغمد أمنيق يا قوفت كسوغن وديدا يا إن قده اللوغة لقوفت أي وحكا داعي بالحسن كافي قسارة هالسوورية وحكم دا إن ماشا إيداد كورنتين صاحب كيني محمد عيسى كونا يا لسوري دبعان يا داتكالي بل وريان داو عسو غاري سيدي وحو جيران دبعان صوب يغرح المشاكل دعان أدبادو ما سنت عداني والله هون حريستو ولكن محمد عيسى كونا waxaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxyadaas isagoo kale wax la soo wariyay inkastoo aan xaqiiqin karin in Cabdiqad okay uu ka mid yahay dadka ku dhaawacmay qaraxyadaas sidoo kale dad u badan yihiin waxaa ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale taliyaal faldigyo oo la sheegay in ayaguna qayb ay ka noqdeen dadkii geeriyooday sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen xaaladdu wali waa xakirinta qasaaraha rasmiga ah لما شيغي كبوليس كسوماليه الى ما امنغنا waxay sheegeen in qasaaraha dib ay kasoo sheegi doonaan dhinaca isbitaalada hadii ay u kuur gashay isbitaalka madina iyo digfir ayaa ugu badan geediyo hostooda ayaa dhaawacyadii la jiifiyay maxaan koognaa dhinaca isbitaalada xasan kaafi way jirtaa arintaas cabdaani laakiin tir ahaan lama qiyaasi karo dhaawacyo aad u farabadan ayaa loo baabulay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalka Digfir iyo isbitaalka kale ee leeyahay Madina dabcan dhaawacyadu aad bay u badan yihiin rag iyo dumar ay isku jiraan dhaawacyada noocyada kala duwan dadka xiyeeladu ay soo gaartay laakiin tirada rasmiga ah wali lama qiyaasi karo cabdaani waayahay waa mahadsan yahay xasan kaaf oo toos igu warramayay isagoo ku sugan afaafka hore goobaha wax ka dhaceen magaalada Muqdisho xarunta wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare halkaas oo maanta dabcan xaalada deg ay ka jirto markii weerar ku bilaawday qaraxay ismiidaamin ah al shabaab ay ku qaadeen in muqaal goobta laga soo qabtay ayaa muujinaya burbur lixaad leh dad la soo badbaadinayo dhaawacyo iyo dhiig goobta daadsan hadaba dareenka shacabka marka la qaadka yaan aadi doonaa waxaan soo gelin doonaa wariyasha kale ee shabeel leh ee meesha ku sugan oo Allaah anagu barbaariyay dadka kaleba inuu badbaadiyo Muqdisho maanta dabcan waxa ka jirayna dhaqdhaqaaq xoogan iyo howlgalo digniin ayaa jirta hor u soo baxday oo qaraxyadan la xiriira meelaha laga dareemo waxa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho oo gabi ahaantiis maanta goobaha ku dhow dhaqdhaqaaqyadii la hakiyay xitaa waxaa soo baxday in duulimaadada qaar la hakiyay cabsida amni ee la xiriirtay maanta soo baxday laakiin waxay noqotay marka in toos loo diro wasaaradda waxbarashada qaadka telefoonada dadweynaha ee dareenka shacabka halo asalaamu calaykum halo shacab halo wa calaykum assalaam barakallahu wa ka xumahay telefoonka dabca ka go'ay waa rajaynayaa inaan salili doono saaxiibada kale barnaamijka toos waxaan ugu eegaynaa dabcan qaabkii wax u dhaceen Sakari Axmed Muuse la xiriiri doona oo isna dabcan timinta tooska ah iga qayb galayo oo barnaamijka qaybka xogti ugu dambeysay si aan u helno iyo xaaladu sida ay tahay qasaaraha inta uu leeyahay warka ka soo baxay dawladda iyo dabcan al shabaab oo dhawrka u riday mas'uuliyadda qaraxan halo assalamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وأكو السلام إذا عاد الشبع هذا إني السلام عليك بهذا برنامجك وإيا السلام الله ولا الحقيقة سوى عيسى مركوري وحنك سوى عيا مقالة أطو إدلك كندا وإيا حالة مقدشة ما أنت مروقة دا يقرحي دا دعاي درين كاقوا سيدي والله يحلي أروري نوتا هذا صوته سني هذا بان نتخانا وغلبي جبي markaan arko maalin walba yani shacabka Soomaaliyeed oo diidooda dhulka ku daadanayo marka Ilaahay waxa naga baryaya inta dhimatay uu naxariisto inta nolna oo dhaawac ama taqaana Ilaahay u booga dhayo
ومحسنتهاي وياهاي وحنا دي دونا قدرت كحجة يددونها ورياشان كنا قن دونا حالة دوسيدة تهاي وحسوك الردب عن قدرت كحجة. هالو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كعبد عداني الشعب الصوماليات وسيدة توس كانوا مقلم علي ونكسن ونكسن هو عن مقعا اي مش ايقا سوى عيس برامجك هذا هو ما سنتا عكابة لجعي هو مصطفى بار لقاي في توس احد من الركين اللي يقب اللبن مصطفى الدرين كاقوا سيدة حالة مقدشو قاد بيو عكرن تهي ويرق رحيا هيا دعي dad baa dhintay kuwa dhaawaca wali xaaladuna dabcan way cakiran tahay dhinaca soobe wasaaradda waxbarashada dareenkaagu waa sidee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa waaye arrin aad iyo aad murugo u leh inta dhimatay waxa leeyahay waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u booga dhayo arrinkaanu waa arrin khatarkeeda leh hawshaanu horiyey u dhacday isgooyska isla maanta dhibaatada ka taagan 14 Oktoobar wixii ka dhacay waa ognahay maanta wasaaraddii waxbarashada oo maanta ardaydii iyo caruurtii Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed lagu leeyahay ka bixinaysaa ee Soomaaliya in lala doonaynin horumar iyo nabad hawshaanuna waa hawl aan maxaa lagu talagalay in shacabkan maalin walba la iska laayo maalin walba la iska qarxiyo maalin walba la iska dilo cidna aysan ka hadlin qof kasta gurigiisa tacsii ee taalo cidda u inaysana maanta ay tahay shacabka Soomaaliyeed hadda waxaa ka arkay baraha bulshada gabar saqiir ah oo maanta hadal aanan gaarin hooyadeed iyo mid ah laga soo dulqaaday cid maanta aqoon u leh aanan jirin waana dhibaato murugo iyo masiibo leh shacabka Soomaaliyeed horena waa looga sheegay mar kalena waa looga celinaa in ay dagaalamaan hadiiba mar cadaadiyo lagu dilayo. Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa goobihii wax ay ka dhaceen. Xaaladii ugu dambeysay Sakariye Axmed Muuse ayaa dabcan isaga iyo kaamirmaana ka shabeelle waxay ku sugan yihiin agagaarka dabcan iskooyska Soobe garaan dhismaha ku dhow wasaaradda waxbarashada oo weerarada ka dhaceen. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda sida ay tahay dowladda Soomaaliya oo dabcan ciidamada isku geydaameen gurmad soconaya xaaladda dabcan oo cakiran iyo dhaqdhaqaaqyada gaadiidkii socodka dadweynaha aad u hakisan. Dadweyne kale ayaa dabcan oo shacab ah ayaa soo buuxu dhaafiyay dhinaca Soobe si ay markaasi u baadi goobaan eheladoodii oo qaarkood la waayay markay qaraxyada dhaceen ama ku go'doonsan meelaha weerarada ka dhaceen. Isbitaalada sidoo kale aad bay u cakiriyihiin oo waxa ay la daldhacayaan tiro dhaawacyo ah oo la gaarsiiyey. Marka laamiga dheer ee Makal Mukarrama dhinaca Soobe eegtana waxaa dhinacyada isku dhaafaya gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta oo kaamirooyinka ay soo qabanayaan iyo wadooyinkii dabcan. Reer Muqdishona waxay dhegta ku hayaan xaaladda iyo waxyaabaha soo kordhay. Weeraradan waxay ku sugayaan xilli xasaasi ah Muqdishona uu ka socday dabcan shirar u dhexeeya dowladda federaalka dowlad goboleedyada golaha wasiirada dhammaantood waxaa looga hadlayay howlgallada dalka ka soconaya ee Al-Shabaab ka dhanka ah ammaanka Muqdisho sidii loo xaqiijin lahaa gurmadkii abaaraha iyo sidii loo soo tabixin lahaa. Ha yeeshee markan. anigu magayga Cabdiqaadir Awis la yidhaahay alxamdulillaahi rabbil aalamiin qarax u dhacay waxaan fadhinay meesha la yiraahdo arinta soo baan fadhinay alxamdulillaahi waxaan soo gaaray laakiin hoogo dhaawac aan wali ma sheegay laakiin dad badan ay igu doranayaan wajiga ma garan qarax in la had safari gudaha miya isgooyska miya ilaa hadda waa garan lahaa laakiin dad safari sheegay ma garan safari la sheegay marka de alxamdulillaahi hadda waa maasha Allah waa mir qaba laakiin aniga antaana waxa igu gaaray ilaa jilibkan ما شاء الله الحمد لله روناي
وميش سفاري هرتي ده وحن في جميش مرايدا وشغالة فريسان أميش أم فدي واحد ده أركي ملا لكن أنا من أوجو ما أنا مسك هذه ده سكالي نوتي مرك واحد تلما مكر ملا إلا حد هذا انت دكتور كوي ملا وبحان وما يوقف دون أنا كل منا qaybaha dambe ayaan joognaa barnaamijka madasha shacabka waxaan ku noqonayaa dabcan xaaladda goobaha wax ka dhaceen wariyasha shabeelle oo goobta ku sugan sakari axmed muuse ayaa toos qadka ugu jiray sakari sidee maqashaa markii hore halo sakari waayahay waan rajaynayaa sakari inaan maqli doono oo qadku hagaagi doono dhinaca dadweynaha ayaan aadayaa dabcan iyo barnaamijka halo halo hadaad maqashay walaal soo dhow barnaamijka magacaaga meesha iga soo wacayso waayahay dhinaca xaaladda iyo goobaha wax ka dhaceen sakariye ayaa dabcan telefoonka soo gelin doonaa oo aan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay goobaha wax ka dhaceen dabcan agagaarka soo bee magaalada muqdisho dhismaha wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya gurmad iyo howlgal ay wadaan ciidamada ammaanka ayaa hadda soconaya iyo goobaha wax ka dhaceen halo may maqashaa sakariye dhinaca dadweynaha qaadka telefoonada halo asalaamu calaykum farsamada markaan may maqashaa walaal barnaamijka halo walaal xaqiiqa ka soo hadlaysaa waan ka soo hadlayaa kaalkacyo haye magacaagii meeshaa joogto shukri nuur diin kaalkacyo aan joogaa caafada waan joogaa horumar waayahay bal muqdisho xaaladdeeda maanta qirxiyaha dhacay xaalad culus baa taagan dareenkaagu waa sidee hooyo dareenkay waa igu badan horta dadka shacabka meesha ku baabayaa aad baan naga tiiraayeysanahay qaraxa maalinta dadka shacabka lala beegsanayo saxal umaysan helin maalinta si shacabka lala beegsado waxaan u malaynayaa marka meeshaas markii maalin bishan sanadkan sanadkii ka afraaday haddaan u malaynayaa in waa soo qarixi ka dhacay dabcan maanta waa bishii toobar 29-kii toobar marka shacabka aad baan ka tiiraayeysanahay waxaan leeyahay shacabkaas ilaahay ha u gargaaro ilaahay ka soo qabixiyo dhibaatada ka soo qabixiyo waad baan ula qeybsanayaa murugada iyo dhibaatada taalla maanta waa gartay marka walaalo uga caliya waxaan leeyahay ilaahay intii mugtana ilaahay ha u booqdayo intii dhimateena naxariisii jana firdowse ilaahay ha gaarsii waayahay waa mahadsan tahay waa hooyo soomaaliyeed oo dabcan gaalkacyo igala soo xiriirtay oo barnaamijka igala qaybgelisay gunaanadkii aynu soo gaarnay dabcan wixii soo kordha khasaaraha iyo dabcan xaaladda goobaha wax ka dhaceen waxaa toos uga boga doontaa dabcan barnaamijyada xiga sakariyan aadayaa dabcan iyo xaaladii ugu dambeysay sakariye mii maqashaa sakariye soo dhowow bal wararkii ugu dambeeyey intee wax marayaan xaaladda goobihii wax ka dhaceen aad baad u mahadsan tahay cadaani ilaa laba qarax xoogan oo ishitigay ayaa waxa ay ka dhaceen wasaaradda waxbarashada soomaaliya ilaa iyo iskuulka soobe ee magaalada muqdisho qaraxyadaasi runtii waxa ay jeesteen khasaarooyin aada u fara badan oo isugu jira dhaawac
dadka dhaawacayda ayaa loo daabulay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa goobta ku hareereysan, ma jirto dad u gudbi karta goobahaasi. Xataa wariyaasha looma ogola inay u gudbaan. Maanta xaalad adag ayaa meesha ka dhacday. Markii qaraxyadu ay dhacayeenna goobtu waxay ahayd mid aad u saxmad badan oo runtii gaadiidku ay dhinacyada isku dhaafayeen. Waayaha khasaaraha jira, saraakiila dhaawacantay, wariyaal bay wax soo gaaray dhinaca khasaaraha. Ilaa iyo hadda xogtaan hayno intay gaarsiisay tahay sakariye? Khasaaraha lama xadiri karo runtii. Dowladduna ma aysan soo saarin khasaaro rasmi ah. Isbitaaladuna sidaas oo kale dhaawacyadii weli lala tacaalayaa, oo qaarkood xataa isbitaalada ayaa haatan la gaarsiinayaa. Marka waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya sida la sheegay. Waxaa kaloo jira dhimasho soo gaartay Allah u naxariistee wariye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa wariyaasha saxaafadda Soomaaliya kuwooda ugu cansan runtii. Bal goobta burbur iyana way jiraa iyo waddadii Soobe, xaalku waa sidee ugu dambeysa kari dhinaca? Wallaahi burburka maba la qiyaasi karaba. Burbur baa xallaha jira. Meesha qaraxyadu ay ka dhaceen waxaa ay ahayd eriyo ganacsi xoogan uu ka jiray. Run ahaantii haddana waddadaas xiliyadaas oo kale oo ah xiliyo kala gadoon ah oo yacni goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga qaarkood iyo xafiisyada, yacni dadku ay kala qadi doonayeen ayuu qarax ku soo aaday. Runtii khasaarahan mar walba waa u badnaan karaa. Waa mahadsan tahay Sakariye Axmed Muuse oo ku sugan aagga qaraxyada ay ka dhaceen, halkaas oo weli xaalad ka cabsan laga dareemayo ayuu ahaa. Waxaan aadi doonaa qadadka ugu dambeeya dadweynaha dareenka shacabka, kadibna waan soo gabagabayn doonaa dabcan barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Walaal soo dhow, magacaagi meesha ka soo hadlayso? Salaamu calaykum. Haddaadi maqasho, soo dhow, magacaagi meesha ka soo hadlayso? Waa ka xumahay telefoonka ka go'ay. Qofka xiga ugu dambeeya ayaan dareenkiisa eegi doonaa barnaamijka oo gunaanadkana soo gaarnay. Wararka la xiriira qaraxyada weerarka Muqdisho waxaad ku eegi doonaa dabcan wararkeena barnaamijyadeena soo socdo. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagee ka soo hadlaysaa walaale? Walaal gobolka Galgaduud, Dhuusamareed. Waayahay, sidee waragtaa dabcan dareenkaaga markaad eegto xaaladda maanta Muqdisho ka taagan, weerarada dhacay iyo dadka waxyeelladu way soo gaartay, dareenkaagu waa sidee? Walaal dareenkayga lama qiyaasi karo, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay wax aan fiicnayn, haddana aan xigin, haddana xun. Soomaaliya haddana dadka Muqdisho jooga bartay oo sidaas oo daba laalaabtay. Waxaan umalaynaa meesha hadda qaraxu ka dhacay anigu ma tegin maanta, laakiin waa agagaarkii hore, qaraxii hore xasuuqaha ka dhacay. Waxaan leenahay wixii dhintay, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan wadacsiinaynaa ilaahayna, waxaan ka baryaynaa dadka cadowga oo muslimiinta kusoo duulay oo maalin walba dhiigga shacabka shubaraya iyo dadka macquulka oo waxgalka ah haldoorka alaynaya, ilaahay inuu naga qabto. Asagaa naga qaban kara, asagaana noo keenay. Walaalo, intaas baan leeyahay. Wax kale awoodo ma jiraan. Ilaahay ha naga dulqaado, ha naga qabto. Waa cadow kusoo duulay shacabka iyo dowladda. Waayaha waa mahadsan tahay Dhuusamareeb, galmudug ay uga soo wacay dabcan barnaamijka. Waxaan jecelahay madasha shacabka halkaasina kusoo gabagabeeyo. Toos waxaan ugu eegaynay weerarada maanta Muqdisho ka dhacay, qaraxyada ay khasaaraha geysteen, wixii soo kordha Shabeelle TV iyo dabcan waxaan aadi doonaa telefoonka hadii lagu jiro fursad qaygaga ahaatina dabcan. Halo, halo, haa, soo dhow walaale, magacaaga meesha ka soo hadlayso? Walaal waxaan ka soo hadlayaa waddanka Ingiriiska, magaalo madaxdiisa London aan kasoo hadlayaa. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Deeqa Xasan Siyaad. Walaalow, ilaa hadda waa naxsanahay. Maxaan ku jiraa musiibada ka dhacaysa Soomaaliya. Wallaahi qaraxa, labada qarax waa arkay, waa soo geliyay Facebook xataa. Wallaahi abow, waa ka xumahay. Ilaahay maxaan ku jiraahdaa, inta dhimata Allah u naxariisto, way shahiideen. Intana nool ee dhaawacantana abow, ilaahay ha u boobadhayo. Ayaan leeha, waddankeena masiiba ku habsatay, ma fahantay? Waaya, fariintaad direyso Deeqa maxay tahay? Xaaladdu dabcan way cakiran tahay, baali walba qarax
iyo weerara ayaa muqdisho ku soo noqday marka aad eegto maalmihii ugu dambeeyay maxaa fariin ahow dir lahayd dhinaca dowladda farriinta aan diraayo waxaa ka mid ah waa in maxaan ku yidhaahdaa waddanka hadda meesha qaraxyada ay u badan yihiin waa soomaali magaalo madaxda muqdisho muqdisho waa inaa maxaan ku yidhaahdaa si fiican ammaankeeda loo xasiliyaa because waxa waaye gobollada dagaalka hadda ka socdo lagula jiro argagixisada al-shabaab waxa waaye gobolladii intii la jiro haddana waxa waaye caasimadii kusoo noqonaysa marka dadka waxaa la rabaa dadka oo joogaan maxaan ku yidhaahdaa caasimada ha ahaato dadweynaha ha ahaadaan shicibka ha ahaato xataa askarta dowladda waa inay indha gaar ah ay ku haayaan because caasimadu waa calooshii waddanka ma fahamtay marka waxaa ugu baaqayaa ummadda soomaaliyeed waa inay maxaan ku yidhaha dagaalka markuu gobollada uu ka socdo waa in caasimada la ilaaliyaa iyo agagaarkeeda waa maasantahay deeqoo iga soo wacday magaalada london cariga ingiriiska oo barnaamijkayga la qaybgelaysay iyadaa ugu dambaysay waxaan jeclahay barnaamijka halkaas inaan ku soo gebagabeeyo nabadgelyo